waxaan ku sugnay magaalada Mandera hooyo iyo aabba isla nooleen. Doorasho baa ka dhacday, dadka oo la dooranayo filmka yaa ku fiican filmka inuu aktar u noqdo. Aniga waa la ii doortay, dadka dhexdiisa la iga baxsaday, ninkan baa ku fiican inuu noqdo Fishman. Safar dheer aan soo galay oo waxaan kasoo tagay sida Mombasa, Likoni aan kasoo tagay, Likoni aan kasoo baxay, waxaan imaaday Nairobi, aan imaaday Nairobi aan kasoo tagay, waxaan imaaday Mareykanka, boqolkiiba boqol zaid aan u faraxsanahay. Weligeyga ma arkin, waa maalinta koowaad oo Mareykanka aan imaanayo, aan arkayo Qatar. Boqolkiiba boqol waxay la yaab tahay markaan imaaday, ma nasanin, waan baxay, banaankaan u baxay, dad fara badan aan arkay, saaxiibo fara badan, su'aalo fara badanaa la i weydiiyey, sawiro fara badanaa la iga qaaday, kaamira fara badan, waxyaalo fara badan markaan arkay, haddana zawaadi fara badanaa la i siiyey, hadiye ah, saxyaalo fara badan iyo geedka afka la marsanayo. Waa run, cuntada Mareykanka haddii la qiyaaso waa dahab, laakiin cuntada Kenya ahaan haddii la fiiriyo nolosha way kala yahay different. Boqolshiina waxaa ku cunaysaa intaasoo cunto ah. Waxaan niyadeeda ku ogaaday inaan aniga aan ahay nin oo xilligan wixii ka bilaabatay inaan ahay fara badan oo supporter helay dadka oo aniga filmkayga daawanayo oo haddana codkayga dhageysanayo. Boqolkiiba boqol waxaan arkaa inaan farxad fara badan aan ka helay dadka i jeclaaday magaalada Mareykanka. Inta aan filmka la bilaabin, waxyaalo fara badan aan arkay. Hoolka weyn oo intaasoo boqol oo qof joogo oo daawana, xiiso u qabo filmka Fishman with Outnet inuu daawado. Hopefully you guys can give a round of applause to our actors who came for their first trip out of Africa. Markii ay dhahday Qatar u dhahay aktarka waaka umadda dhanna ay soo fiiriyeen, ay saacbiyeen, gudahayga waxaan ka dareemay inaan ahay ninka ragga oo ragga kasii daran. Niyadeedan waxaan ogeysiiyey, niyadeed ugu soo dhacdan inaan ahay nin aan xilligaas ka bilaabo. Kabacdi markii aan filmka soo daawaday, waxaa la ii keenay sida studio-ka, naa la ii keenay sida baatiga meesha lagu suubinayay. Boqolkii boqol aniga ma cabo sida qamrada oo kale, laakiin aniga boqolkii boqol waxaan isticmaalaa sida biyaha la cabayo. Meeshiina waxaa ka shidan sida muusiga ka shidan. Waxaan isku dayay walaasheedii oo Qatar oo saaxiibtiisa inaan isla ciyaarno, meeshii aan kaceyno, dadkii dhiiggi kor u kacaan, ciyaartii meesha ka dhacdo, farxadda meesha ka dhacdo, nin kastana isku dayo inuu dhidid badan ka imaado, nin kastana wuxuu isku dayo inuu farxadda badanna la qaybsado meesha ka dhacday. Waqti dheer way qaadatay, waqti waxay qaadatay oo dheer sida filmkan oo Fishman with Outnet aan dhigay. Waxyaalo fara badan waan rabay inaan ka arko filmka, waxyaalo fara badan waan rabay inaan arko nolosha oo filmkan aan ku dhigay, sida oo runta ahaan aan ku dhigay iyo powerka aan ku dhigay filmka. Maalin maalin ka midna waxaa niyadeeda ay ku jirtay maalin maalin ka mid inaan filmkan arki doono. Dad fara badan aa ku jirtay, gabadha walaasheeda la dhahayo Idil oo filmka ku dhignay, iyadana sida xaaskeyga oo kale. Dad filmkan wax cabsi kuma suubi. Boqolkiiba boqol waxaan u mahadcelinayaa ninka la dhahayo Qatar.